waxaan anigu dadka u ballan qaaday codkaysiinaya inaan ahaado qof ka dhabeeya ballan kastuu qaaday waxaan ku shaqeyn doonaa rayga iyo soo jeedimaha shacabkayga waxaan noqon doonaa qof shacabkiisu aan ku dhimadan inay gaaraan oo wax u sheegaan waxaan noqon doonaa qof ay meel walba ka helaan xafiiska ka helaan wadada ka helaan degmada ka helaan xaafada ka helaan garoomada dhalinyaradu ku ciyaarsa laga helo qof aan lagu dhim mudan in talada iyo tusaalaha iyo wax la doonay in loo sheego aan lagu dhim mudan in la gaarsiyo waxaan noqon doonaa qof aan wax noqonayaa people smile hadii aan guuleysto waxaan noqonayaa maayarkii dadka ma noqonayaa dadkan la joogaya dadkan la xukumaya dadkan la qurxinaya dadkan la nidaaminaya dadkan la beeraya dadkan la xaadaya shaqo kasto oo dawladda hoose qabato ma qabanayno anagu kaligayo waxaan la qabanaa shacabkayga waan wadanaa bilow ilaa dhamaad ballantan qaadayana Faysalow way ka duwantay ballantii hore loo qaaday fahamka laga haysto qofka siyaasiga anu siyaasada waxaan soo galay inaan bedelo fahamka laga haysto qofka siyaasiga anu waxaan dadkayga tusi doonaa nooca siyaasiga dhabta ah ee isbedelka horseedaya uu yahay ayaan tusi doonaa dadkayga waxaan ka arki doonaa shaqadayda waxay ka arki doonaan halkan ugu tago waxay ka arki doonaan halkan la fadhiisto waxay ku arki doonaan saan shaqada ula qabto waxay ka arki doonaan saan u ka haystay shacabkayga isida iyaga ayaa qaadaya anigu dadkayga baan haystaa waa laga yaabaa inay ilaa iyo guusha isidaan waa laga yaabaa inay dhigaan dadkayga u deynaya laakiin intaan soo urursado xoolo soo amaahdo guryahayga iibiyo dabeetana ummadda cod ka dooni maayo dabeetana markay doortaan intaan hantidooda qaato wixii aan amaahadii iyo guryahaygan xaraashay dib uga iibsan maayo anigu waxaan imanayaa aniga oo aan deyn soo gelin ayaan imanayaa dabeetana waxaan u shaqeynayaa daacadnimo waxaan u shaqeynayaa saacadaan waligood loo shaqeyn waxaan u ilaalinayaa ammaanadooda waxaan u bedelayaa magaaladooda anigu taasaan u taaganay dadkaygana waxaan leeyahay haddaad madax wanaagsan doonaysaan madax wanaagsan waa inaad ku doorataan codkiinuna iib maaha in la caayo shacabka reer Soomaaliland gobta in la caayo maalin walba nin baa lacag sito hebel lacag ma haysata oo si lagu doorto maxaa lacag ma sidataa si lagu doorto oo waxa xagga sharciga marka loo noqdo dadka codkooda in la iibsado waa sharci darro waa dambi weyn baana shacabkan laga galaya war dadka reer Soomaaliland waa dad goba waa dad qaniya iyagu waa sabool shaqo looma abuurino magaalooyin looma dhisino fursado looma sameeyo dalkoodii looma horumarin laakiin waa dad qaniyo goba marka dad la iibsan karo maaha waxaan ahaa siyaasi madax banaan oo aragtida